samaqabka bulshada wuxuu ka dhashaa marka dhammaan xubnaha bulshada ay dareemaan in danahooda ay dawladdu tixgeliso marka la qaadanayo go'aanada muhiimka ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in fursad la siiyo qof walba oo ay ku jiraan dadka nugul si ay hannaanka dawladnimada uga qayb qaataan. Taasina waa sababta dawladda Koonfur Galbeed u qabanayso isbuuca dawladda markii labaad oo looga gol leeyahay in laga caawiyo muwaadiniinta inay fahmaan waxa ay dawladdu qabanayso iyo sidii codkooda loo maqli lahaa. Farxad ayay ii tahay inaan dhex galo dadka reer Koonfur Galbeed inta uu socdo isbuuca dawladda. Si gaara waxaan u doonayaa inaan dhegaysto shacabka, iyagana ay dhegaystaan si aan ugu sharxo waxa ay dawladda qabato. Ahmiyad gaara ayay inoo leedahay maadaama uu maamulkayga cusub yahay. Waxaan doonaynaa waxa aan qabanayno inay ka turjumaan baahida shacabka. Qof walba oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna dadka reer Baydhabo, waxaan ku soo dhoweynaynaa toddobaadka isla xisaabtanka dowladda iyo dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farxad weyn bay inoo tahay inaan mar labaad ku qabanayno magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliyaba toddobaadka isla xisaabtanka dowladda iyo dadweynaha. Waxay tusaale u tahay in dadka ay la falgali karto dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aragtida iyo fikirka qurxoon ee ay soo gudbin doonaan inta barnaamijkan uu socdo dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka caawinaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya go'aan ka gaarista arrimaha baahida mudnaanta u leh Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fadlan nagu soo biir inta barnaamijkan toddobaadka isla xisaabtanka dowladda iyo dadweynuhu uu socdo idaacadaha maxalliga, kuwa gudaha ka jira sida TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isbuuca dowladda waxaa lagu qaban doonaa Baydhabo inta u dhexaysa 13 ilaa 17 Julaay. Ka soo qayb gal oo naga caawi inaan adeeg wacan siino bulshada. Fariintan waxaa idiin soo gaarsiiyey Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dadweynaha Koonfur Galbeed.